dadku waxay igu la yaab ka badnaa waxay tahay waxyaabo kala duwan baad arkaysaa sida imika oo kale dhaxantan oo kale weligii maanaan arag marka xalaynay sanadkan iyo lacag la'aan inay lacagtii yaraato sanadka wixii kugu la yaab ka badnaa sii dhammaanay 2023 بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحلا هذا عيديد فارحة شهرس إن سؤال شيء دي ودي سهد ذاك الشوابنا نيو لبا كلمة ضد بيقو يا عبد نايت كلمة دي واقرس واوح قاون كلمة دي نوا عرمانو نا لبا سيقول لي يا عبد قول لي يا عبد نا أرتك كلمة دي هذا رمى ولا رتين يو يو سنة كانوا سنة أدو أدقها أدو مضحك iyo aniga runt kulay haanti aad isameey maadaama xirdada iga jabeen xirdada badan iga jabeen iyo xiyaabada kale iga heli aadiga maxaa kugu la yaabadnaa waxay ugu la yaabadnaa aniga cargaaba aan joogin dhaxanteeda oo laba arimood baa igu la yaabadnaa sanadkan sanadaad mucjisaa u ahay sanadka horantiisina carab baynu sheeganay markuu sii dhamaanayna oromaynu sheeganay labadaas baa igu la yaabadnaa aniga waa dhaxanta seber iyada dhacaysa miyaa adiga ku hareerin diyanaan hareesh qalas qalas iyo oromaad simbanoolo la yaabad sanadkan waxa iyo sanadadii hore wax noogu la yaabka badan u taagin madaxweynahan degila iska soo fadhiya taniga waxa ay u leeyahay maanta meeting ma garanaysaa ee gudubna arig la raaciyo ma garanaysaa loo yiri ariga raac maanta ma garanaa gudubna ma garanaa bahal dayl la dhahoon ba iska yimid ma garanaysaa goobta ariga la joogay gudubna bahal gumbo ku ciyaaro mar gudubna aniga bii baasna ma ariga qarbu ka haystaa gudub ninkii waraalkii uu ku urday xafadda intii uu waraaligii iyo bahal baa ka haystaba waxaan ugu la yaab badan dee dhaxanta magaalada ka dhacaysa waxay ugu la yaab badnaa hadal haynta cibeyda aad moodeen uu yahay baston jabay dhaawac uun baa ka bixi waayey mar kastoo waa dhaawac naqdan uun baan walaa ha taasaa ugu la yaab badnaa anigu waxay ugu la yaab badnaa fartuun balbalaarka qaranka waan jabisa ugu la yaab badnaa dhaxan iyo naaglaan baa suuka darsamayd isaga uu badnaa dhaxan iyo dee naaglaan waxay igu la yaab badnaa ninkaagan magaalada ku soo kirbiyo wax cusub oo dee saacad walba kamerad la wareegaysa meel walbaanu tagnaadaan naga soo horbaxaya khadka baadaan soo gallo lahayniyo dhaxan baa igu la yaab kara dhaxanta ka dhacsa magaalada sanadkan waxay igu la yaab badnaa heer hebel ooftiyada ah oliyo romatin waxay igu yaab badnaa waxba baa allahayga yaacay waxay igu la yaab badnaa qaran oo ciidanka kaba u keentay laakiin waxaa igu la yaabka badnaa gooja cadda iyo gooda weyn iyo bariiskii dhacay inaloo keeday waa aad oo maasatay